magaalada boosaaso ee xarunta gobolka barina wasiirka arrimaha gudaha ee puntland general abdullahi ahmed jama cilkajiir iyo waliba duqa magaalada boosaaso ayaa si wada jira waxay xariga uga jareen suuq cusub oo laga hirgeliyay magaalada boosaaso warbixinta waxaa boosaaso nooga soo diray wariyahayaga maxamed deeq abdullah سوق عصوب وغن عسي ايا لغا فري حافظة كلمية وكامي دا حافظاها مغالا دا بوساسو وحانا حارق جاركا سوق اني كاقايب غلاي مسولين كاتسان دورة دا بونتلان وكامي دي هاي وزير كارمها قداي بونتلان جنرال عبدالله الكتشير دوغا مغالا دا بوساسو ايا مسولين تا حافظة كلمية وغورين سوق ان عصوب اي لغا فري حافظة كلمية وحاكاها دلاي وزير كارمها قداي بونتلان جنرال عبدالله احمد شامع الكتشير او شاقاي ان شعب كحافظة اي مهيمو تاي ان كفاي ديستان سوقاني ayaa raba inay gudaha soo galaan oo caafimaad ahaanna waa u fiican tahay oo fidhadii iyo wixii geli jiray cuntada ama khudaarta ama maxaa wax kale ayaa ka badbaadayaan iyaguna hadh bay helayaan oo meel hagaagsan oo habboon ayay noqonaysaa intay muddooyinka dariiqada xili lahayn marka duqa degmada boosaaso xasan cabdalla xasan ayaa hadalka jeediyay furitaanka suuqan waxa uu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo xaafadan ay baahi weyn u qabtay mashruucan waxaa hirgeliyey sida uu sheegay duqaale injineerku hay-adda JBLG oo naga caawisa xagga horumarinta degmooyinka dowladda puntland iyo dowladda hoose ee boosaaso iyagoo wada jira ayay hirgeliyeen wuxuuna ka mid ahaa mashaariicda sanadka 2019ka haddana waxaa muuqata maanta in lagu guuleystay oo la dhammaystiray mashaariicda usagu ka mid ahaa waxaa loogu talagalay dadka degan xaafadda kulmiye inay ku ganacsadaan injineerka dhismahan ka shaqeeyey Siciid Xaaji Cabdullaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka uu suuqani ku fadhiyo mashruucan oo ay maalgelisay hay-adaha isu tegay JBLJ-da looguna talagalay suuqan weyn oo badkiisu uu yahay 2020 xaafadda kulmiye ee degmada boosaaso ka tirsan baalada ka tirsan mashruuca oo lacagta ku baxday ay tahay 33,116.36 mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan xaafadda kulmiye ayaa soo dhaweeyey suuqani iyagoona baaq codsi u gudbiyey maamulka oo la xiriira dhinaca biyaha biyo gelin wax la yiraahdo ma lahan waa barkad waxaan ahayn oo loo isticmaalo hoteeladaas iyo hay-adaha keliya baa biyuhu soo gaaraan bunku waa halkaasi ku taalaa mana loo timaado micnaha waxay yidhaahdeen way noo diideen weli caada waxay dhaheen xaafadani way horaysaa beeb weynna ma soo marin oo ma u suurtagelin in ay beeb weyn soo dhex dhigto hirgelinta suuqan cusub ee laga hirgeliyey xaafadda kulmi ee boosaaso ayaa waxa uu qayb ka yahay mashruuca horumarinta adeegyada bulshada ee deegaanada puntland ka socda ee la yiraahdo GPLG maxamed deeq abdullah tv ga caalamiga ee somali channel boosaaso